madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxmuud ayaa magaalada nairobi ee dalka kenya uga qaybgalayaa shirka sannadlaha ee bankiga horumarinta afrika kaasoo maalintii shalay furmay shirkan oo ah mid heer madaxweynaha ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabeynta qaabrismeedka maaliyadeed ee afrika sida lagu yiriy war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay socdaalka madaxweynaha kaas oo baahiyay telefishinka dowladda dhammaadka bisha mey hooyo soddonka labada kunafarlabaatan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirkan kaas oo ay ka soo e so qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dalalka afrika iyo madaxda bankiga horumarinta afrika soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadda taasoo keentay in dalka laga cafiyo deentii lagu lahaa isla markaana hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida worldi banki i m f iyo a f d b ay ku ammaanaan dowladda soomaaliya heerkeeda maareynta maaliyadda sida lagu yiha war ka soo baxay dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada nairobi dalka kenya lagu wadaa in uu shir docoodyo la yeesho hogaamiyaasha dalalka afrika ee ka qaybgalaya shirka dor xasan sheekh maxamuud oo bartamihii bishan u buuxsantay labo sano uu fadhiyey filla soomaaliya ayaa muddo saddex jeer ah u socdaalay dalka kenya ku dhowaad sodon beri madaxweynaha ayaa safaradiisa ugu badan ku bixiyay dalka kenya tan iyo dib u doorashadiisii mey internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fibar ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabitr ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah